isbitaalka maayidaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu qaabilay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba isagoo u sameeyay adeegyo caafimaad oo kala duwan dadkani oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa loo sameeyay baaritaano caafimaad oo noocyo kala duwan leh iyadoo intaasii ka dib la siiyay daawooyinka ay u baahnaayeen iyadoo aan wax qarash ah laga qaadin isbitaalka maayidaha oo dhawaan uu la hirgeliyay ayaa isu xil saaray inuu garab istaago dadka danta yar ee isugu jira kuwa baahiyaha gaarka ah qaba iyo kuwa aan qabin iyadoo aan wax shuruud ah lagu xireyn maamulka guud ee isbitaalka maayida dr muxiidiin maxamed dr diino ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan iyo gargaarka caafimaad ee ay u sameeyeen dadkaasi waxaa maanta noo suuragashay inaan maanta wax ku qabano baaritaan caafimaad dadka baahiyaha gaarka qaba oo u badan dad indhooleyaal ah iyo dumar iyo ragba isugu jira alxamdulilaah waxaan ku guuleysanay inaan arintaasi u fulino waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dadka kaloo nala mid ah cusbitaalada kale oo asaageyna ah inay naga daysadaan arintaasi aadka u muhiimka ah bulshada sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay cabdiraxmaan xaaji xasan uu ku hadlaya magaca dadka baahiyaha gaarka qaba ee ka faa'iidaystay fursadani ayaana u mahadceliyay baahda isbitaalka maayida ee magaalada muqdisho maadaama ay u sameeyeen adeegyo caafimaad oo bilaash ah bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdiraxmaan xaaji xasan madaxa xiriirka warbaahinta ururka golaha warbaahinta aragala maanta waxaan joognaa isbitaalka maayido oo runtii noo suubiyey adeeg caafimaad oo runtii aada u qurux badan oo baaritaan iyo muxuu ahaa iyo daawadaba oo si bilaash ah loo sii hadaanahay golaha barbaarta aragala iyo dhammaan naafada ku nool gobolka banaadir khaasatan dadka special needska oo khaasatan dadka balaandhiga iyo kuwa kaleba oo fisikaalka ahba oo la siiyey fursad caafimaad oo runtii aan ku qiimeyn karno caafimaadkeena ama ku ogaan karno xaaladaha ama heerka ay joogo caafimaadkeena la siiyey aad baan ugu mahadcelinaynaa ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho.